dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya ayaa wareysi wada jira talaadadii shalay u soo saareen ugu baaqay inay dhamaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay si wada jira uga shaqeeyaan sidii Soomaaliya looga qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda dhacda. Qoraal saxaafadeedkan ayaa lagu sheegayaa in sharciga doorashada federaalka Soomaaliya ee dhawaan ansixiyeen golaha shacabku, isla markaana bishii 20-kii bisha tan uu saxeexay madaxweyne Farmaajo uu ka qayb yahay hannaanka doorashada aasaasiga iyo lagama maarmaanka u ah qabsoomidda doorashooyinka qaranka oo suurtagelinaya inay tiro badan oo muwaadiniin ay codeeyaan. War saxaafadeedkan ka soo baxay beelasha caalamka ayaa lagu sheegayaa in saaxiibada Soomaaliya ee caalamku ay garwaaqsan yihiin mas-uuliyadda saaran gudida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si loo hirgeliyo sharciga doorashada. Waxaa kaloo la sheegay in carabka ay ku adkaynayaan sida dhaqsaha leh loogu baahan yahay dhammaan dhinacyada hawshu khusayso oo ay ku jirto dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, baarlamaanka federaalka, xisbiyada aasaasiga, xisbiyada siyaasadda, inay wada shaqeeyaan iyagoo taageero ka helaya GMD oo gudageli doonta hawsha tani. Hirgelin doontana sharciga doorashada. War saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in saaxiibada Soomaaliya carabka ku adkaynayaan inay qaban doonaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo dhacaya waqtigii lagu talagalay, laguna soo doorto baarlamaan federaala iyo madaxweyne federaala iyadoo loo marayo dastuurka federaalka. Oo ay muhiimaddu tahay xasiloonida siyaasadda Soomaaliya. Qaramada qoraal saxaafadeedkan ayaa waxaa si wada jira u soo saaray dowladaha Belgium, Denmark, Midowga Yurub, Ethiopia, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Norway, Sweden, Turkiga iyo boqortooyada Midowga Ingiriiska, Mareykanka, howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Xamdamursal Cabdullaahi, Star TV.